بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. إله حنوك نقد القاط إله أمة قلوب تيدي سسو تيدي الحقيقة قف كرفنت الشيقة ومكروه مكروه هو كلمة عربية مكوى صوماليين ويكره يستان ولو قرأ إن أنا قل لي كره يستو كان بنت الشيغة كان ددك إسكدرة كان منافقة إن كستانا تاتبع منافق لماذا أنا عطينين أو قفنا أنا كو عطينين كان لبع عرب ليا سؤال شيدان إذي ودينا يا يمحو إلهي إنو غشيغي قفكا محاسة قرآن كقورا قفكا نوع عصا اللهم أنتينا إله يقلني بدقلانك وحي هلكا كتيرة أنا قوان شيغي قف أنكو قفيا شخصية دي سلم بجرتبا قضبك أنت ساقنا فيها aan shirka jibuuti waan taageeray waan taageeray waan taageeray maanta waan ka hadlayaa marka dowriyo sotto sannadood ayaa burburkii laga jooga taariikh baa taala oo musalsala taariikhdani ba waxbuu ka qaadanayaa oo kuleeyaa maanta Jabuuti baa la isugu yeedhay labadii gobol Waqooyi Koonfur Somaliland Soomaaliya waxaa ka soo bixi doona wax aad u wanaagsan oo ay Soomaalidu garan weyday laakiin waa loo gartay wax badan baan waxaan idhi talan in la u galgasha galgalanay oo galgalanay wax ka soo bixi waayo nimankii dalkan markii hore dubiyey baa maanta dal leh iyagaa wax ka soo saaraya nuwoloba midka weynad ugaata qodobkaana intaasaan ku dhaafaya waxaan degaystay Saciid Cabdillaahi Dani wuxuu yidhi wixii ka soo baxa taageeri meen cidiba wax kaa weydiin mayso sababtu waxa weeye koonfur baa tahay aniga siyaasi Cali Daacuun koonfur maahi Waqooyi baana Waqooyi iyo koonfurna waatee wax isku darsadeen jamhuuriyad soomaaliyeed baa ka soo baxday simple state intaas ayay ka khusaysaa nibba maalin dhaweed wuxuu yiri dadku intii ay garanayeen bay dhaaftay anigu si kalaar u dhigaya hadday dadku wax garanayeen dhowr iyo soddon sano ma burbursadaan waxba garan maayaan waa loo garanayaa waa loo yeedhinayaa waa laysku tolayaa enough is enough masaalixii caalamka uu lahaa baa ina soo galay ninkii ka hor imanayo tayadii ku jirtaa laakiin in masaalixii caalamku uu taagan yahay nin aan weydiinayaa ma jirto qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya doorasho way dhacaysaa ninkii ugu horreeyey ee ka hadlay ee yiri kurursiiba ma ogolin anigu ah
doorasho way dhacaysaa, waa sunne. Mid kheyr qabtaanu Ilaahay ka baryaynaa, idaa araada Allah, insha allahu tacaala. Ninka rumaysan inaanay doorasho dhacayn isagaa markaa meel wax ku og, laakiin anigu inay dhacayso ayaan aaminsanahay, oo aan rabaa, oo dalka u dana, oo dadka u dana, oo qof walba u dana, oo dowladda jirta u dana, oo mucaaradka u dana, oo beesha caalamka u dana. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatiina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.